dib u celinta heerka isku sidkitaanka doorashooyinka iyo qodobada sharciga loo cuskaday. Qaar ka mid ah odayaasha golaha guurtida oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in aan xeerkaasi loo marin jidkii sharciga ah. Maxay tahay sababta uu u soo celiyey guddoomiyaha golaha guurtida Mustar Saleeban Maxamuud Aadan xeerka isku sidkitaanka doorashooyinka? Waa buhabuhayni, laakiin waxbar nooma qabsoonin. Beeyaan idiin sheegay. Warbixinteennana ayaynu ku falaqayn doonaa qodobadaasi. Muddooyinkii ugu dambeysay xeerka isku sidkitaanka doorashooyinka oo ay qaar ka mid ah xildhibaanada Jamhuuriyadda Soomaaliland soo jeedin ku sameeyeen ayaa muran ballaaran ka dhaliyey, waxaana xeerkaasi isla markiiba si halhaleela ay shirgudoonka golaha wakiilada ugu gudbiyeen golaha guurtida oo si ansixin lahaa. Guddoomiyaha golaha guurtida Saleeban Maxamuud Aadan ayaa xeerkaasi isaga oo aan u gudbin xildhibaanada waxa uu dib ugu soo celiyey golaha wakiilada, waxaana uu cuskaday laba qodob oo uu kan ugu horreeya yahay xeerkani waxaa ku kala aragti duwan golaha wakiilada oo aan isku raacsanayn, waxaana soo jeediyey 33 xildhibaan oo keliya. Xildhibaanada golaha wakiilada oo hore loogu soo gudbiyey inay kooramka buuxiyaan intii isku raacsanayd xeerka ayaa kooramku u buuxsami waayey maalmihii ugu dambeysayna waxaa xidhnaa xarunta golaha wakiilada. Qodobka ugu horreysa ee uu cuskaday Mustar Saleeban Maxamuud Aadan soo celinta xeerkan ayaa taas ah. Ujeeddada labaad ee uu xeerkan duuduubka ugu soo celiyey guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa ah Soomaaliland ayaa waxa uu ka dhaliyey muran ballaaran muddooyinkii ugu dambeysay. Sida oo kale waxaa yaalla xeerka muhiimsan oo ah muddo kordhinta hay-adaha dowladda iyo sida oo kale waqtiga doorashada madaxtooyada ka qabsoomi doonta Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay muddayn doonaan golaha guurtidu. Shirgudoonka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland oo aanu khadka telefoonka la tiigsanay ayaa waxa ay noo sheegeen inaanay xaq u lahayn golaha guurtidu iyaga oo aan u gacan taagin inay xeerkaasi dib ugu soo celiyaan sinaba aanay sharci u noqonayn. Sida oo kale qaar ka mid ah golaha guurtida oo warbaahinta la hadlay ayaa iyaguna waxa ay sheegeen inaanu xeerkaasi sinaba sharci u ahayn celintiisu isaga oo aan laga doodin. Guddoomiyaha golaha guurtida Saleeban Maxamuud Aadan oo ah nin hal adag ayaa qalinka ku duugay inuu xeerkaasi dib ugu soo celiyo golaha wakiilada oo uu muran badan ka dhaliyey. Intaasi kadibna waxa uu fasax geliyey golaha guurtida muddo 15 ah guddoomiyaha golahaasi. Si kastaba ha ahaatee, muranka ku kala aragti duwanaanta doorashooyinka ayaa cirka isku sii shareeraya, waxaana bilaabmay iminka muranno baarlamaaniya. Maxay ka yeeli doonaan golaha wakiiladu xeerkan ay ku soo celiyeen golaha guurtidu? Sharci ahaan sheegashada labada dhinac maxaa ka run ah, maxaase ka caatifad ah? Warbixinaheenna dambe ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa.